kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa CBA ku soo dhawaada barnaamijka Waayo Arag oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Todobaadkan barnaamijka Waayo Arag waxaa marti noogu ah siyaasi Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wareysigeenna waxaan diiradda ku saari doonaa Allah u naxariistee taariikh nololeedkii Maxamed Faarax Caydiid iyo sidii uu ku aasaasmay ururkii USC ee qaybta ka ahaa in dowladdii kacaanka dalka laga saaro. Xuseen Maxamed Caydiid, ku soo dhow CBA. Waa dhowahay, jazaakumullaahu fi khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aasha ugu horreysa ayaan ku weydiinayaa waxay tahay, bal waxaad faahfaahin kooban naga siisaa taariikh nololeedkii aabaha Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid, kacaamadiisii, sida uu ku soo barbaaray iyo halkii uu ku dhashay. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وحان سومالي دا ملك استجوغان كو سلامي سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا شرف ويني أه قرقيقة إنو عندي كو قابلو إذا عدا باريقة أفريكا CBA وحا شرف يأه إنو عندي كهدل طرق نولدكي والدكيقة إسو برباريي General Caydiid wuxuu dhashay 15-kii December 1934. Wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo Baadiyeeda. Hooyadiis magaceeda waxa weeye Faadumo Saalax. Aabihiisna wuxuu ahaa Maxamed Faarax Xasan Cilmi. Wuxuu ku soo barbaaray oo soo koriyay walaalkiis ay isku hooyo ahaayeen oo gelinka shanaad haystay magaalada qabri dahar xarun u ahayd oo booliiska Ingiriiska ahaa. Halkaas ayuu waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe sare ka soo baxay, waxaana kadib uu yimid magaalada Muqdisho. Wuxuu qortay ciidanka Talyaaniga oo booliiska colonialka ahaa waqtigaas oo maamulka Talyaaniga Bay Region, Marco Benedetti, oo ku noolaa xarun u ahayd magaalada Bay Bacol iyo Gedo, magaalada Baydhabo. Ninkaas ayuu shaqo ka bilaabay gurigiisa booliiska, kabacdina waxaa loo diray akademiyada loo yaqaano Modena oo ku taalo dalka Talyaaniga. Halkaas ayuu sarkaalnimadiisa ka soo bilaabay. Wuxuu ka shaqeeyey booliiska Soomaaliyeed oo colonialka ahaa Kontumeeyadi. Waxa uu ku biiray ciidanka xoogga dalka aasaaskiisa 60-kii. Wuxuu ahaa sarkaalkii tababarka iskuulka ugu horreeyay oo sarkaalnimada ka furay Xalane, hadda loo yaqaano Cali Boobaay, 1961-kii. Wuxuu qoray hogaamada maamulka gacantiisa ku teebgareeyay hogaamada maanta xoogga dalka dhisan aasaaskeeda asaga iska leh. Dokumentigaasna waa hayaa oo buug kasta oo gacantiisa ku teebgareeyay hogaamada maanta Soomaaliya ay ku dhisan tahay xoogga dalkaas aasaasiisa oo ahaa. Wuxuu ka mid ahaa 12-kii sarkaal ugu sarreysa akademiyadaas ka soo baxo aasaasay xoogga dalka Soomaaliya iyo booliiska. Wuxuu si gaar ah ugu qayb qaatay dagaalkii 64-ta. Wuxuu aaday Staff College Frunze, waa akademiyada isku darka ciidamada oo Ruushka, akademiyada ugu sareysa scientificna ah ciidamada cirka dhulka iyo badda ee saraakiisha staffka wixii ka sarreeyo staffka kore ayuu soo dhameeyey. Wuxuu ahaa saraakiishii aada ugu soo horjeeday 69-kii in ay waddanka la wareego rejim marxista ah ama shuuci ah scientific saraakiishii ka hortimid u ahaa. Wuxuu xabsi ku jiray oo aan maxkamada la saarin 69-kii ilaa 75-kii. Marka laga soo tagay ciidamada, muxuu kaloo ka qabtay dowladdii 69-kii ka horreysay? Wuxuu oo qabtay xorriyadda, wuxuu ahaa kabtankii calanka saaray 1960-kii habeenkii midnight oo waqooyiga 26 June
walaalaheen markii ay xurriyadda qaateen ingiriiska protectorkeeda wuxuu ahaa saraakiishii calanka saartay midnight habeenkii 12-ka habeennimo calanka villa soomaaliya dhexdeeda wuxuu hormariyey dhisitaanka ciidanka booliiska iyo militariga horumarinta degmooyinka wuxuu ugu badnaa oo ka shaqeeyey kismaayo beye bakool beledweyne waqooyiga hogaamada dhan oo ciidanka wuu soo maray wuxuuna ka shaqeynayay inuu dowladdaas oo shibilka ah oo hormariyay doorashadeeda iyo ilaalinta cir iyo dhul iyo bad saddexda xuduud oo soomaaliya wuxuu xuduudda hadda taalo bakool markii qurac jooma la dhaafo allayaasha yaalla kulli isagaa gacantiisa ku suubiyey waxaana oo ahaa u xil saarnaa in soomaaliya ay xorriyad buuxda hesho ayna cadowgeeda koowaad oo ahaa etoobiya dadkii ka shaqeeyey in shanta soomaaliya la isku keeno aas-aaskeeda xooggiisa iyo dhisitaanka nidaamka dowliga ah oo awoodda dadweynaha 26,000 oo ciidan oo ma garanaysaa soomaaliya xorriyadda siisay aas-aasaashii ahaa wuxuu maamulo u ahaa jeneraal daa-uud oo ciidamada haystay gacan yariisa koowaad oo ahaa halkaasna waxay ku dhiseen dalka soomaaliya muddo gaaban in uu iska caabiyo iskana dhiciyo diidmadii loo diidaa inay xorriyad soomaaliya noqoto. Waay, sida aad sheegtay, inqilaabkii ka hor 69-kii waxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidii u arkayay inqilaabka ay sameeyeen ciidamadii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, muxuu iska aaminsanaa? Wuxuu aaminsanaa in ay keeni karto burbur iyaga oo markaas 26,000 oo ciidan professional ah oo si fiican loo soo tababaray oo xorriyadii shuruudihii UN-ka ka soo gudbiyay iyagoo boliis ah, haysanley ah, iyagoo mideysanay xoogga dalka aasaasay, dad isjecel oo wadaniyiin ah oo hoos yimaada dowladdii Cabdulla Ciise iyo dowladdii Cali Cadde iyo dowladdii Cabdirashiid ay ahaayeen, niman saraakiil oo aad u jecel waddankooda oo mideysan iyo madaxdooda ay ahaayeen, waxayna ka shaqeeyeen Soomaaliya mar walba inay midnimadeeda iyo xorriyadeeda iyo horumarkeeda shacabkeeda iyo awoodda dadweynaha ina la taaban. Dadka aad u aaminsanaa shacabka maamul oo dimuqraadi ah oo awoodda dadweynaha oo shareecad islaamku dhaqanto oo soomaalinimada ilaaliso oo nabad kula noolaato dadka maxabada shacabka dhexdiisa siyaasiyiintiisa baarlamaankiisa maxkamadihiisa nidaamkaas oo ay ka dhexleen Talyaaniga iyo UN-ka in aan la taaban aan la fargelin la ilaaliyo ciidankana uusan siyaasadda ku milmin ayuu aaminsanaa. Waay, waa la xiray inqilaabkii kadib, xargaasi siduu ku yimid? Xargaas wuxuu ku yimid saraakiishii ka hor yimid ayuu ka mid ahaa. Dabcan waxaa loo xiray amar diido oo uu raaco kacaanka uu ka mid noqdo. Markii madaxweynaha Cabdirashiid la sinaareeyey ama uu dil lagu fuliyey isaga oo kormeeraya bari dhibkaas halkaas ka yimid waxay ahayd in dowladda Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka uu madaxweyne sii noqdo 4 maalmood ka bacdina la doorto madaxweyne cusub. Arintaas oo dowladdii rejiimka oo raggii saraakiishii ka hor istaagta ayuu ka mid ahaa. Middaas ayaa loo xiray habeenkii kacaanka 12-ka Oktoobar ka hor. Goormaa la sii daayay? Sidaysa ku timid siidayntiis? Waxuu ku xirnaa 2 sano meesha la yiraahdo Baraawe iyo waqooyiga, 4 sanana wuxuu ku xirnaa xabsiga Xamar isaga iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed Allahu naxariiste. Halkaas waxaa nasiib u lahaa inaan cunnada u geen jiray duurkii maadaama 7 ila dhalata kale iga waaweyn ay subaxd iskuul aadi jireen aniga Saqawdiin, galabtii aadi jiray dugsiga dhexe, raashinka u geen jiray kabacdi iskuulka aadi jiray. Markaan kasoo qaado xabsiga waxaan deganay guryaha dowladda. Waxaa nasiib u lahaa inaan mushaarkiisa soo qaadi jiray anigoo 11 sano jiro, 69-kii ilaa 75-tii warshadda caanaha agteeda kumaanta Sarjito. Waxaa nasiib u yeeshay inaan xerada afisyoona ku koro. Waxaan marka aan si fiican u fahansanaa culayska oo uu leeyahay xabsi, ha yeeshee marna niyadeena waxbarashadeena ama horumarkeena ama anagii walaalaheen
waxaan ku soo wada kornay nidaamka dowliga ah isagana wuxuu finally lasoo daayay 75 isaga oo markaas Trinity Cornell ah Cornell laga dhigay waxaa loo dhiibay maamulka hay-adda ASBIMA wakaaladda daawada daawooyinka ee la shaqeysa wasaaradda caafimaadka hoos timaado waxaa kadibna uu nasiib u yeeshay in dagaalkii 77 uu bilaawdo 78 labada sano in dhulka ogaadiin la xoreeyo wuxuu ka mid ahaa waa raacay markaas aniga nasiib aan u yeeshay iskuulada way xirnaayeen 77 wuxuu ahaa taliyaha ciidanka qaybta ta ee jijiga iyo fadhiyo meesha liyaada gooda inta u dhexeyso dhulkii gacanta lagu dhigay waxaa xarun u ahayd meesha liyaado wardheer halkaas ayaan nasiib u yeeshay in aan 7 gobol oo la qabtay aan maalin iyo habeenba kala shaqeeyay tababaro oo tusiyo Soomaaliya cadowgeeda Soomaaliya dadkeeda meesha deegaankii uu ku soo koray muhiimadda ay leedahay Soomaaliya in la xoreeyo anigoo yar ayuu soo barbaariyay 7 bilood waa la joogay kabacdina markii Ruushka iyo Yemen iyo Cuba ay garab siiyeen Ethiopia dowladdii Mengistu waxaa loo magacaabay qaybta koowaad gobolka awal waqooyi ciidamada fadhiyay division koowaad halkaas ayaa maadaama uu ahaa sarkaalkii ugu aqoonta badnaa ciidamada xoogga dalka uguna leysanaa ayuu aaday kabacdina waxaa nasiib u yeeshay inaan bilaabay inaan soo aado dalka Mareykanka marka su-aalahaas kale usoo laaban doonaa waa la sii daayay kadibna waxaa loo magacaabay qaybta ASBIMA sidee buu ciidanka ugu soo laabtay ee ay ugu suurtagashay inuu dagaalkaas wax ka hoggaamiyo ciidanka marna kama bixin maadaama uu ahaa sarkaalkii ciidanka dhisay 64 iyo UN-ka ayaa 12 sarkaal loo xilsaaray xuduudaha Soomaaliya colonial-ka Soomaaliya waxay hoos timaadday Talyaani iyo Ingiriis colonial-ka maadaama ay soo tababareen waxay ku wareejiyeen 300 sano Soomaaliya Talyaaniga ayay hoos timaadday marka Lome maadaama ka tirsaneen wuxuu ogaa xuduudaha Soomaaliya shanta Soomaaliya dhulka ogaadeen dhulka Jabuuti iyo dhulka NFD maqan iyo labada la isku daray saraakiisheeda maadaama ahaa wuxuu haystay maxaa yiraahdaa awooddii oo ku ilaalin lahaa dhulkaas oo kuna ilaalin lahaa saddexda xuduudood oo Soomaaliya leedahay cirka dhulka iyo badda waay dagaalka kadib waxaan ugu maqalaa inuu la taliyo noqday Maxamed Siyaad Barre ma jirtaa xilkaasi seema wuxuu ahaa xil iska magacaaba mise xil uu ku shaqeyn jiray ahaa xil uu ku shaqeyn jiray maadaama uu ahaa sarkaalkii ugu sarreeyay ciidamada dagaalkii 77-ka bacdi stability-ga waddanka waa ogtahay wuxuu galay waqti oo xarash adag marka xarashkaas adag waxa uu ka codsaday in uu la hadlo Talyaaniga maadaama uu xirnaa Maxamed Siyaad Barre Talyaaniga waa eriyay 1922-dii annaga iskuulka Talyaaniga ka soo baxnay waxbarashadii loo bedelay af Soomaali kabacdina isku dhac hore waxaa jiray Maxamed Siyaad Barre iyo Talyaaniga markii isku dhaceen ciidamada Galinka Shanaad Maxamed Siyaad Barre galay ciidamada Galinka Shanaad waxay haystay ciidid walaalkiis Cadde ayaa ma garanaysaa Maxamed Siyaad Barre isla soo shaqeeyeen isagoo barbaarinayo ciidid halkaas xiriir waxaa ka dhexeeyay saddexdooda ah waddankan sidii loogu badbaadin lahaa midnimadiisa saddexda geeyay inay Ethiopia qabsan way ka midaysanayeen halkaas marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu u arkayay markasto sarkaalka ugu sarreeyo oo ciidanka dhisay oo ugu leelisan waddankan haddii laga difaacayo cadowga uu leeyahay dibad iyo gudahaba inuu jeneraal ciidid ahaa saa darteed wuxuu yiri taliyaha ciidamada noqo kabacdina waxaan jeclahay in mar garanaysaa cadowga markasta isku dayo Soomaaliya inuu qabsado goldogob iyo gobolada dhexe isaga haddana laga dhigay taliyihii jabiyey 5 sano ayay ku qaadatay Ethiopia inay mar dambe usoo laaban 82-dii kabacdina waxa uu aaday oo noqday safiir oo maxaa la yiraahdaa dalka India iyo Indonesia iyo Malaysia wuxuu noqday 82-dii markii uu arintaas dhameeyay gobolada dhexe uu jabiyey sarkaalka Mengistu ugu sarreeyay ay isku jaamacad ka soo baxeen friends ayeeshay waqti gaaban oo kasoo jeneraalidid waa ka sarreeyay sarkaalkaas markuu jabiyey oo ilaa qabri dahare ciidamada gaarsiiyey Ethiopia ayuu u xaqiijiyey madaxweynihii markaas Maxamed Siyaad Barre inaan 5 sano soo socoto aan Ethiopia mar dambe isku dayeyn ciidankeedii iyo xooggooda uu jabiyey oo saraakiishii kaloo Soomaaliyeed markaas Cali Samatar ka mid ahaa oo ka mid ahaa
ee gobolada dhexe ee ciidamada joogay kulligood waxay qirteen in asaga kaliya uu yahay sarkaalka badbaadin kara dalka operationkaas ugu dambeeyay ee xil military uu qabto 82 waxa uu bilaabay inuu noqdo safiirkii ee Soomaali u fadhiyay xarunteeda India iyo South East Asia isla xilliyadaas waxaa bilowday mucaaradkii hubaysnaa ee dibadda u baxay sidee buu arkay maxamed faarax cadiid mucaaradkaas mar walba wuxuu arkayay hadii Soomaaliya ay ka baxdo gacanta militariga iyo socialismka ama shuuciyadda in cadowga Soomaaliya yaraanayo maadaama Soomaaliya ay tahay wadan UN-ka xorriyadda siiyay wadan westiga ama wadankii ugu xadaarada dheeraa Talyaaniga uu siiyay xorriyadda Ingiriiska Soomaaliya mar walba westiga waxay challenge ku ahayd Soviet Union-ka waddankii wadan Cold War socday marka cadaawada tirada badan oo Itoobiya kusoo weerareyso oo adduunka dhan kusoo weeraray military ahaan looma xallin karin waxaa lagu xallin karay mar walba aqoonyahan dowlad shibil ah awood dadweynaha dowladda markay shacabka haysato waa ka xoog badan tahay dowladda militariga marka mar walba wuxuu kula talin jiray in Soomaaliya lagu wareejiyo awoodda dadweynaha shibil parliamentary ah madaxweyne Ibrahim Minister lasoo doorto nidaamkaas ayuu kala qayb qaatay 1989-kii aasaaskii USC ururadii SBM iyo SDF wuxuu ahaa saddexdooda heshiis kula galay kabacdina xoriyadoonkaas ayuu ka qayb qaatay farjanno ayaa lagu doortay gudoomiyaha USC kabacdina waxaa lagu doortay xamar halkaas oo mar labaad USC uu bilaabay inuu bilaabo sidii rejimka Soomaaliya loogu bixin lahaa oo dadweynahana loogu soo gudbin lahaa saddexaas urur waa maasan tahay haddii aad si faahfaahsan noogu guda gasho aasaaskii USC sidee buu ku yimid aasaaskii USC sidee buu ku yimid kaalintii uu cadiid ku lahaa samaxayay kaalintii ku lahaa waxay ahayd USC dhaqdhaqaaqii markii oo shacabka uu xoogobay waa loo yeeray madaxda u yeertay waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Jimcaale waxaa ka mid ahaa Xuseen Boot waxaa ka mid ah madaxda SNM oo Cabdiraxmaan Tuuri waxaa ka mid ah Axmed Cumar Jees oo SBM hoggaaminayay waxaa loo arkay haddii isaga combined oo saddexdaas urur hoggaamiyo SDF sidoo kale oo isaga ay xabsiga iskula jireen Cabdiraxmaan Faragi isla diideen ay ka mid ahayd in ay militariga uu qabsado 69-kii intaas isku mabda iyagoo ah shacabkii ayaa ugu tagay India iyo aqoonyahankii waxay dhaheen inta aan burburka uusan ciidamada ay burburin shacabka hooyo ayaa la burburiyey koonfurta marka uu nabadgelyo sidaas ayaa culimadii aqoonyahankii waxgaradkii Soomaaliyeed ay ugu yeertay markaas ayuu wuxuu ka baxay India wuxuu u tagay Aftoji oo markaas haystay France waxaa safaaradda First Secretary-ka ahaa ragii reer Barawa ahaa oo ku hayay meesha ayagana kulligood waxay ku wareejiyey xilkii safaaradda maadaama uu ahaa nin maxalli ah wadani ah wuxuu markaas u gudbay kasoo degay Ethiopia farjanno mustaxiil deegaankii uu kusoo qoray wuxuu u tagay waqooyiga markuu xogtii helay kabacdina wuxuu bilaabay inuu hogaamiyo loo doorto doorashadii ugu horreysay USC farjanno kabacdina wuxuu soo galay wadanka halkaas oo dhaqdhaqaaqii ay ku guuleysteen January 26-deeda in rejimka xamar ka saaraan waa maasanta waxaa jiray heshiis USC, SNM iyo SBM ay galeen heshiiskaas maxaa noo faahfaahin kartaa heshiiskaas wuxuu ahaa sidii marka lagu guuleysto in rejimka uu ka baxo dalka gabiga ahaan wax taree dambe oo shacab uu sadicin hubka ciidamadana maadaama dowlad military ahayd ay sa taree dambe imaan in marka shacabka Soomaali aqoonyahankeeda ururada bulshada culimadeeda odayaashooda dhaqanka diyaasboradooda loo yeero halkaas dowlad dastuuri ah oo Soomaali hagto oo shacabka awood dadweynaha 69-kii wixii ka horreeyey oo asoo sarkaalnimo ugu soo dhaartay in lagu celiyo heshiiskaas uu la galay in ma garanaysaa waqooyiga sida walaalaheen noogu yimaadeen midnimada la ilaaliyo waqooyigana ay ka qayb qaataan nidaamkaas la dhisi doono SBM iyo awlada koonfurta ahaayeen USC-na waxay dhigeen inay dhammaystiraan qaabkii rejimka loo soo afjari lahaa halkankaasna wuu ku guuleystay isaga oo garab ka haysta shacabka iyo ganacsatada iyo bulshada
dokumentigeeda iyo videogeeda wuxuu ka buuxaa YouTube-ka taariikhdeeda waad arkaysaa qudbooyinkiisa wuxuu ahaa nin wadani ahoo u dadaalaya inuu waddanka aan ku wareejiyo dowlad shacab ah waa hagaag daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa qaybtii koowaad barnaamijka waaye arag ee aad kala socoteen CBA